السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه الجروح هذه قبلتين إن ندين سوقدية دعضو إنك أدونك ما تنوحان الدين وذاق سحنون بدن لباري موصفلو هذه أدقورسته قف أجانبية هذا فيديو غاني أدقور دميسرين أكا بحن لأقنا أحناك حزدين سابقرايب نسيدو أكلا قنبلي الكنفرو سيادو لسعوتو فيديو ذو دنبا إن شاء الله Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka adduunka sida weyn u ilaaliya hanaanka guurka iyo isdhexgalka. Waxaa jirta sheekooyin badan oo la xiriira guurka. Soomaalida dhexdeeda waxaa ku badan heebsooca sida in la isu diido laba qof oo isdoortay, iyadoo lala xiriirinayo qoyska ay lamaanahani ka soo jeedaan. Arrintani ayaa ah faquuq muddooyin soo jiray ilaa haddana taagan. Soomaali badan ayaa u qaxday dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada reer galbeedka. Dhaqanka guurka Soomaalidu waxba iskama beddelin markii ay timaado guurka ajaanibiga iyo Soomaalida. Arrintani ayaa keentay in ay yaraadaan isdhexgalka Soomaalida iyo bulshooyinka ay la degan yihiin. Markaan soo guursaday, anigu bataatan bulshadii Soomaaliyeed ee deganaa magaaladaydu way i goysay, layma soo booqanin. Waxaan filayay dumarkeenu waxay dhaqan u lahaayeen marka wiil uu gabar soo guursado inay u keenaan hadiyado oo la soo dhaweeyo. Qaar ayaa igu yiri gabadhu way soo islaantay oo waan ku faraxsannahay. Raggii Soomaaliyeed waxay igu yidhaahdeen, war sidee iskula jaanqaadi doontaan, war indhabaliishan maxay tahay, halka qaarna ay sheegeen waa maxay qoftaani faraanfarka ah. Sidaasi waxaa sheegay Axmed Abduqaadir Cagmadhige oo guursaday gabar u dhalatay dalka Sweden. Axmed waqtigan waa aabba saddex wiil ee u dhashay haweeneyda u dhalatay Sweden. Wiilashaani ayaa loo bixiyey magacyadooda Sakariye, Elias iyo Makaayil. Caruurta Soomaaliyeed waxay u arkaan wiilasha uu dhalay Axmed inaysan ahayn Soomaali. Su'aashu waxa ay tahay, midabka miyaa ah Soomaalinimada mise jinsiga qofka? Waa kan Axmed oo u joogay dhacdo xanuun badan oo kala qabsatay gabar yar oo Soomaali ah iyo isaga. Ilmo Soomaaliyeed oo isla eg yihiin ilmahayga ayaa ii yimid aniga oo saddex ciyaar ah wato. Waxay i weydiisay, adeer ilmahan gaalada aad wadato maxay yihiin? Cunugtii yareed maskaxdeeda inaan dhaawaco ma rabin. Waxaan u sheegay in aan aniga dhalay, wayna iga diiday. Waxaan la yaabay jawaabta aan ka helay hooyadeed oo la socotay gabadhii yareed, oo ugu jawaabtay gabadheedii yareed kuna tiri, naana soo wad, awal baan la yaabaneene. Waddamo badan oo reer galbeedka ah waxaa ku soo badanaya guurka ajaanibiga iyo Soomaalida. Guur noocan ah ayaa inta badane la kulma faquuq ugu yimaada wiilka ama gabadha ajaanibiga guursatay, bulshada Soomaaliyeedna la nool. Waxaa xaqiiqa markii ay laba qof aan isu jinsi ahayn oo Soomaali iyo ajaanib kale ay kala yihiin in lala yaabo. Haddii gabadha ay guursato nin ajaanib ah, lala yaabo. Wiilka hadduu guursado gabar ajaanibna, lala yaabo, maxaa yeelay weligeenba ma aanan guursanin qof kale ajaanib ah. Laakiin waqtigii ayaa isbedelay oo wuxuu keenay in dumarkii iyo raggii Soomaaliyeed ay ajaanib guursadaan. Taasina waa wax ku cusub bulshada Soomaaliyeed, wayna ay la yaabayaan markii ay ku arkaan adigoo gabar cadaana la socdo mise adigoo wiil cadaana la socdo. Waa wax bulshada Soomaaliyeed ku cusub guurka ajaanibta. Midda kaleeto waxaa jirto in aad ajaanib guursato oo midkii kula dhashtay kula midabka ahaa, kula dhiiga ahayna, aad faquuqdo, aad dhacdo, iima qalmo iyo wuu iga hooseeya. Haddiiba mar ay imaanayso in ajaanib la guursado, aniga waxaan qabaa ka kula dhashtay ee aad leedahay ama aad yaseeso aad leedahay, ima geeyo inaad kaas guursato, kaas ayaa ku geeyo, ajaanib kuma geeyo. Gunaana diya gabagaba. Haddaba dhagaystow, sideed u aragtaa guurka ajaanibiga?
waxay fariin ah waxaan noogu soo qortaa kumanaataga fiidiyooga hoostiisa. Aad ayaadanu mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.